بسم الله الرحمن الرحيم عدين بيج لو عاد صبرناي referenceska وين iska dhaafi karnaa iyaga laakiin mailing-kaas inuu yarkeegi doona envelopes iyo labels envelope-ka waxaa marka waraaqaha yar sameynayso imika warqad yar oo info soo kala ayaad isticmaali kartaa markaas aad halkan ku qori kartaa envelope-kaaga kadib markaas aad doonaysaa qoraalkaaga inta qorto halka ka qaabku soo baxayso wadi arkay halka aad ku qoraysaa inta meherada markaas aad sameyso ayaad oranaysaa halka markaas aad sameyso waxa oo dhan badada art document hadana waa taadarkiisu inta meherad wadarkiisa intaas leekaas warqadii dhan ee fortay ay saawo kala jarmaysa marka mail envelopes walaal oo marka la isticmaalo halka ku qoraysaa waa 2,10,000 oo shilin deynta gaarka ah kow bariis laba sonkor taasoo kale macne markaas wada oranaysaa art document hadaad sida doonaysid ku saarto print art document hadda wadi arkay qoraalku markastoo sii socdo isaga kor u kacaya uu sii socdo san uu sii kacaya labelskuna waa maxay labelkuna waa isku dhow laakiin labelku noocan isagu wadarkiisa marka baataan additionadaas ku noqonaya isagoo nooca weyn waa la kala jeexaya tii horna saasa loo kala baray kana saasa loo kala jeexaya intaas mailing-ka ku jira intaan arkay ugu muhiimsan start kuwana waa intan weyn labadan oo ku dhex jira iyo in kale sida letters kan yar iyo laaqa review ben raacin karnaa review iyada spelling grammar baa ku jira marka doonaysa spelling grammar erayada English hadda tan waa Latin laakiin imika good baa qoraysa good waxa qoraysa fiican markastoo fiican qor waxa leedahay iigu dar fiican wada aragtaa check grammar bookayga wuxuu ka eegay qaldan laakiin hadda eraygan waa Soomaali teacher baan qoraynaa teacher marka hadan teacher imika check grammarka marka la sameynayo ayaa eray baa la dulgeeya marka hore eraygaad soo qoraysaa kan qoraysa eraygaad qoraysa ku weynayso waa keena imika teacher markaas wuxuu qoranayaa teacher marka soo sameysaa tagaysaa ayadoo wax tagaysaa review markaas oo nasaa spell check teach waa eray jiro weyn isagu error laakiin kuma hayo teach waa sax laakiin eraygii qaldan buu ku sheegay waxa laga dijiyaa research erayada marka aad rabto erayada isku midka very important imka teach baad rabtaa inaad raadiso teach ku raadina search mino sameynaya waa kan educate waa intaasoo dhan bila macnta buu leeyahay marka aad rabto erayga aad rabto halka inta reviews oo gasho ayaad kan tagaysaa kana waa buug weynaa English-ka waa kan weeyaan halka marka aad tagto kan buu automatically soo qabsanay buugga English kana waa translate isku tarjumida luqadaha hadda Faransiis iyo English ka isku tarjumisa teach marka teach haduu hayo way shaqeynaysaa laakiin hadii aanu hayn Spanish ma shaqeynayso marka luqadaha isku tarjum bay ugu talagalay inta ugu muhiimsan waa inta hal shay baa ku xiga protect document sidaad warqadaadan ugu xidhaa sida Excel ku arki doono password marka doonayaan ku xidho xalay restrict marka restrict lahaado ay hadda imka waxa la yahay restrict marka saaw lahaado ayaa waxa la yahay limited marka saan format waxa dhan kadib marka saaw sameeyay la yes markaas uu ku leeyahay password kii maxaan sameeyay halka uu sareysan markan doorto ayuu yaan waxaan leeyahay waxba laga bedel karo no change everyone baan la raacinaya qof kasta ma waxa ka bedel qof password kii mooyaan kadib baan yes leh markaas aan ku qoriyo password Ahmed مثلا Ahmed adaan ku celinaya Ahmed markaasaan oo kale hadda markaas taa wax ka bedel hadda imka مثلا waa protected hadda markaas taa wax ka bedel meel kaliya too shaqeynaysa ma jirto arkaya halka mooyaan intan wax bedelayso dhan midabkan iyo waxaan ma shaqeynay meel kaliya laakiin marka la stop wuxuu leeyahay geli password markaasaan leeyahay Ahmed oo ku caadin ku shaqeynay qaybtaas iyo review-dan ugu muhiimsan iyadoo qaybtaas aan kugu soo celiyo hal mar marka ugu horeysa marka rabto inaad ciido gelin qadaada waxaad tagaysaa halkan baad tagaysaa restrictive formatting and editing baad marka limited
haddaad kuwan tigta ka saartana kuwan waxaad leedahay waxba no waxa la soo gelin kara xataa ma jira leh markaasaad leedahay yes hadda qor password 1 2 3 wuxuu leeyahay geli password isku mid waad arkaysaa haddaad enter sidaas tana markaasaad 1 2 3 haddaad saa u qoraysa markaad eeg meel keliya aad oo shaqaynaysaa hadda ma jirto waad arkaysaa intaa waxaan ahayn laakiin intii wax bedelayso dhan ma shaqaynaya markaas leedahay stop markaas 1 2 3 waad gelinaysaa waa qalad ku leeyahay haddaan qabto markaas eeg haddaan 1 2 geliyo wuxuu leeyahay the password is incorrect marka mid saxan gelinaya 1 2 3 the password is incorrect buu leeyahay markii aanu qaadnay marka waxaad gelinaysaa 1 2 3 haddaan mid kale gelin oo leegi doono insha Allah waa ka okay marka sax inaga fur marka halkan marka waxaan saarto limiterka waxa weeyaan meelo cayiman weeyaan laakiin tan waxba lama bedeli karo marka filling in forms ya doonaysa marka halkaas inuu ku koobanaa waxayna hadhay goobtaas kaliya goobtan hal 10 baan ka sameeynaa insha Allah halka inuu joogo